iyo xogaha ka soo kordhay ninkii haweenka Soomaaliyeed ku jarjaray magaalada Nairobi oo isa soo taraya ciidamada booliiska Kenya iyo kuwa sirdoonka waxay u daateen xaafado ku yaala Nairobi oo aad looga shakisan yahay in raadkii ugu dambeeyay ee Hashim Dhaqane Maxamed oo ah ninka booliiska Kenya ay u raadinayaan kiiskan lagu arkay xaafadahaasi waa kuwee maxaa raad ah oo soo galay warbaahinta maxalliga ee Kenya maxay sir ah oo heleen oo laamaha ammaanka ay u soo dusiyeen muuqaalkan ku eegayna iyo walaaca wali ay qabaan dadka Soomaaliyeed dawladda Kenya waxay culays badan kala kulmaysaa xildhibaanka deegaanka Kamukunji iyo safiirka dawladda Soomaaliya u jooga dalka Kenya oo iyagu dalbanaya in cadaaladda la hor keeno ninkii ka dambeeyay hooyo waris iyo gabdhaheeda in si arxan darro ah loo jarjaro meydadkoodana loogu daadiyo meelo kamid ah Nairobi iyo Machakos wararkii ugu dambeeyay halkan kuugu soo gudbinaya soo dhawow aan ku leeyahay waa Axad taariikhdu ay ku beegan tahay 27 Oktoobar 2024 ciidamada booliiska Kenya ayaa u daatay xaafado ku yaala magaalada Nairobi iyagoo kaashanaya ciidan ka tirsan sirdoonka Kenya cidii tagtay ayaa tagtay sirdoonka Kenya waa sirdoon sida u shaqeeya jinka ama ruuxaanta sirdoonka Kenya maalinka aad Kenya galayso ama dhul ka soo gasha ama cir ka soo gasha ama bad ka soo gasha ilaa iyo maalinka aad Kenya dhibaato ka geysato way ku daba taagan yihiin mashaarto mar waxa rabta sameey qofka rabta la saaxib qofka rabta telefoonka kula hadal hadii qatar aad ku tahay amniga Kenya maalin ayay gacanta kugu dhigi doonaan maalinka ay gacanta kugu dhigaanna maalinka ma badbaadis dhowr dhacdo ayaa ka dhacday wadanka Kenya gudihiisa dhacdooyinkaasi oo ku saabsanaa in Kenya dad dhibaato ka geystay ama dil ha noqdo ama dhac ha noqdo ama handadaad kale ha noqoto iyaga oo dhan la soo qabtay oo dadka ay la sheekeysanayeen ayaa sirdoon ahaa qaarkood dadkii guryaha ay ka kireysteen sirdoon ahaayeen qaarkood dadkii ay 24 saac la hadlayeen sirdoon ahaayeen marka sirdoonka Kenya waa sirdoon aad iyo aad khatar u ah haddaba daawadayaal ciidamada sirdoonka Kenya waxay gudaha u galeen xaafado waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi xaafadaha ay ciidamada galeen waa xaafada Buruburu iyo xaafada Bahati oo isli saaran xaafadaha ay galeen daawadayaal waxa lagu tuhmayaa raadka ninkii ka dambeeyay hawshan sida xog hoose oo aan helnay ay inoo sheegayso ciidamada sirdoonka Kenya ayaa waxay tuhmayaan meeshii gaariga laga helay Hashim inay ahayd deegaanka Kamukunji Mukallima meesha lagu magacaabo meel cidlo uga tagay gaariga waxa lagu arkay dhiigaas marka la baaray oo la daba galay farihii Hashim ayaa ka soo baxay laysankiisi waxa laga helay gaariga sidaas daraadeed waxa la yiri meydadka meelihii lagu tuuray iyo meeshii gaariga laga helay way is saaran yihiin tusaale ahaan meyd waxa lagu tuuray Bahati meyd kale waxa lagu tuuray Backland meyd kale Machakos ayaa lagu tuuray gaariga meesha laga helay iyo Bahati waxba isku ma jiraan marka ninkan maadaama gaariga eridan uga tagay in Bahati uu lugta la galay ayaa laga shakisan yahay Bahati inuu lugta la galay ayaa laga shakisan yahay marka dawladdu waxay sameysay ciidan dharcad ahna way geysay ciidan booliis ahna way geysay dadka deegaankana waxay sheegeen baaritaanada inay ka caawinayaan ciidamada sidii loo soo qaban lahaa ninkan DCI-da maanta waxay baahiyeen warbixin ay ku leeyihiin waxaan rabnaa in shacabka ay naga garab siiyaan meesha uu joogo Mr. Dhaqane oo ah Hashim Dhaqane Maxamed ninka lagu magacaabo oo 24 sano jir ah oo sawirkiisa la baahiyay oo meel kasta laga raadinayo ninkan waa ninka shirqoolay hooyada iyo labada gabdhood ay dhashay Ilaahay u naxariistay shalay ayaa la aasay waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu yahay nin soo fududeeyay hawshan koox kale oo gaangis ahna ay kala qayb qaateen sida warar hoose ay sheegayaan
ninkan xaafadahan sababta aadka loogu tuhmay waxay tahay raadka ugu dambeeyay ee gaariga iyo xaafadahan inay isaaran yihiin talaabadan laga qaaday xaafada Buruburu iyo xaafada Bahati ayaa waxay ku soo beegantay xilli shalay xildhibaanka oo ka hadlayay goobta qabuuraha uu sheegay in ciidan badan lagu daadin doono Islii iyo agagaarkeeda dawladda Kenya ay cadaadis ku saareen dawladda Kenya dhexdeeda iyagoo ah oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya uu yahay safiirka Soomaaliyeed ba in arintan ay dawladda Kenya natiijo cad ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo aan la rabin waa la yiri iyo xagga la taagnaa iyo ninkii u eega la qabtay iyo maya haddaba daawadayaal xaafadahan maadaama howlgallo xoogan ay ka socdaan waxaa la warinayaa in xogta ay muujinayso rajada laamaha amniga ee Kenya ee soo qabashada ninkan inay xoogan tahay waxaana wararka qaar ay sheegayaan in sirdoonka Kenya ay aad u dhaxgaleen kiiskan isla markaana ay baadi goob ugu jiraan sidii ninkan loo soo qaban lahaa nin weeg ayaa lagu qabtay shalay Dhobley ninkaas oo nin iska maskiina oo iska ganacsata iyo dantiisa u socda ahaa markii muddo kooban lahayd waa la sii daayay maxay yeelay isaga ma noqon ninkan area Nairobi inuu san ka bixin ay sirdoonka Kenya aaminsan yihiin haddaba haddii adigu Soomaali tahay waxay yiraahdeen ciidamada ammaanka ama qof kale oo Kenyan ah tahay oo ama qof kale oo Kenyan aan ahayn oo Kenya ku nool ah tahay haddii ninkan dhaqdhaqaaqiisa aad meel ku aragto nala soo wac ay yiraahdeen oo nala soo xiriir kiiskan argagax ayuu abuuray daawadayaal waxyaabaha argagax leh waxa kamid ah in hooyadii jirkeeda qayb kamid ah la fiiqay gacmaha laga jarjaray midyo loogu duray kilida iyo meelo kale gabadha yar sidoo kale si silac loo dilay gabadha kale si silac loo dilay waxa la aaminsan yahay sidoo kale oo tuhunka uu ku jira kaligiis inuu san ahayn Hashim oo dad kale la qabtay waxa la soo qabtay nin telefoon uu ka gaday Hashim ayaa telefoon ka gatay ninkaasi xarunta dhexe ee magaalada Faris magaalada Nairobi ayuu joogaa rag ay guri isla degnaayeen Hashimna waa la soo qabtay iyaguna daawadayaal waa la hayaa iyaguna marka haysmadoodaasna su'aal la weydiinaya qaabkay wax u socdaan ayaa la soo weydiinaya qof kale oo iyaguna dhibaato u geysan doona ma jirto laakiin su'aalahaas ayaa ku socda waa laga yaabaa dhalinyarada guriga isla degnaayeen inaysan dambi lahayn laakiin waxyaabaha lagu haysto waxa kamid ah inta falkan uu san dhicin way wacayeen Hashim sababtay u wacayeen iyo xiriirka ka dhaxeeyay ayaa dabcan la ogaan doona Soomaalida Kenya waxa loogu baaqay inay isdajiyaan noloshooda caadiga inay wataan kiiskan loo daayo ciidamada amniga Kenya Islii nabad ay tahay Kenya nabad ay tahay kooxdan gaangiska ahna la soo qaban doono kooxdan gaangiska in meeshii ay galaanba lagu soo qaban doono oo aan la cafin doonin laakiin loo baahan yahay in laga shaqeeyo in ciidamada ammaanka garab la siiyo xildhibaanka deegaanka Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan wuxuu yiri ciidan badan aad arki doontaa ciidankaas ma aha kuwa idinka idin dhacaya kuwa idin dilaya kuwa idin xiraya ma aha waa ciidan sumcadda dawladda Kenya kor u qaadaya oo meel kasta taagnaan doona waxa laga yaabaa ciidanka inay dhar cad noqdaan oo adigu dusha ay kala socdaan haddii laablaabkaaga uu badan yahay gacan bire kugu qabanayaan haddii aad tahay qof iska maskiina oo dantiisa u socdan dantaada u socotaa oo qof kuga xadgudbaya malaha xaafadahaas Bahati iyo waliba xaafadan kale ee Buruburu ee howlgallada ka socda wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan haddii aad nala soo gaartayna inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqotaan rajeynayna mar kastana waxaan ku soo gudbin doonaa xog dhameystiran oo xaqiiqada ku salaysan oo waali yiri iyo way ahayd aan ahayn oo xog rasmi ah oo dawladda aan ka soo xiganayno oo warbaahinta maxalliga ee Kenya aan ka soo xiganayno oo xaqiiqada ku salaysan oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan annagana aan ka been sheegeen xaaladda markaas taagan oo been aan ku dareerin muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu